أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دوادة ورر كسوبح نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصبتهاي سبسكرايب سار قنبال كفرود دا ورر كي قدن بيي واسوبح نمو قميس أحقضب حساسي أي ناسو سعودو فضلاً نلتشوك حق حساسية ميدوغو مشارحين تمعارادكا وأفكا فورتي سلاماركاسينا الشيغي إن مدحوين فرماجو أو شير دك دك كسو قيب غلو مادام أو أناغا نلميدي هاي سلاماركاسينا أو كسو قيب غلا أسيغو مشارح أه ورساحة فاديتك سو بحي غلاها ميدوغو مشارحين تصوما عليا يا ولا حوق له لوغو موجيه جهورير كيوهو بانتي لاان تحالد دكالغورك هاي سياسة دي دلك كجرا غلاها يا غرال كاني كوشيغي إن وكوال والسنية هاي إن مدحيليد كي هاي أده دستوري غاهي أو إدلادي يدو أو سنجرين هشي سياسة دي دو أو لوغو قدبو حيلي غاني كالغورك هاي مادام مدحويني هوري صومالي أو إلا إمنك في الله صومالي سدح فدي سيدي دفاي برايا ويحي كدن بيانا وحوالبا أو سمينو يا حتى مشارك أو قادن أي أيت هاي مدحاران أي مادام أو سن شرعك فدين قولوه وحو كباقيا إن أي شير دك دقاي سوي مادان دمان سامي ليدا سياسة دا إيه دالك سي لوغا ودا حدلو هرقلين تهشيز كي دورشو ينكا إيه تواني تدوية سبتمبر قولوه وحو تاغيرا يا سو جيدين تي دولت قبليت كبود لانجو بلان يكو دوميها أقل كسر إيه إن شير لغو قبتو مغالدو مقدشا لنا بلاريو كسو قيب غلياشا بيش عالم كا أي قوبجو كا أحاتو أيا لغو يري قرال كميدو كمشارحين تمعارد كا sidoo kale war saxaafadeedka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa lagu sheegay in madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo uu hadda ka dib yahay musharax iyaga lamid ah shirka la qaban doonana uu ka soo qayb galo isagoo shakhsi ah waa hadii uu yahay musharax golaha wuxuu cadeynayaa in mudane maxamed abdullahi farmaajo uu yahay madaxweyne muddexileedkiisi dhamaaday shirkana uu kaga soo qayb gali karo oo kaliya asigoo musharax lamid ah musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxtinimo hadii uu santartanka ka tanaasulin ayaa lagu yiri qoraalka ugu dambeyntii golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in la dhowro sharciga iyo kala dambeynta oo aan madaxda muddexileedka ka dhamaaday aan shacabka lagu sii dul haynin taas oo macnaheedu tahay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo dhacay ilaa iminka in shacabkii lagu sii dul hayo isla markaasina uu fil Soomaaliya si sharci darro ah isaga dhex jiifo golaha wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed deganaan iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta golaha wuxuu ka digayaa in shacabka lagu dul hayo mas'uuliyiinta muddexileedkoodii dastuuriga ahaa oo dhamaaday ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka uu hoggaaminayo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka taagan farmaajo markii uu ka soo qayb galayo waa inuu ka soo qayb galaa asigoo ah musharax lamid ahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo asxaabta kale dhinaca kale Kenya oo war cusub ka soo saartay xiisadda Soomaaliya dowladda Kenya ayaa mar kale bayaan ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa dowladda Soomaaliya taasi oo keentay in xukuumadda Muqdisho ay jarto xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay kadib markii ay ku eedeysay faragelin ka dhan ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya Kenya ayaa kalfadhiga 978 ee golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika ay isugu yimaadeen si ay uga fariistaan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo howlaha howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ka sheegtay inaysan faragelin ku haynin arrimaha Soomaaliya Kenya ayaa bannaanka iska taagtay waxay bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in faragelinta ay dowladda federaalka ku eedeysay ay tahay been iyo marin habaabin isla markaasina aysan jirin tallaabo xadgudub ku ah Soomaaliya oo ay qaaday Kenya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay bayaanka ugu codsatay golaha inuu ilaaliyo isku dayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan dowladda Kenya waxay sheegtay inay si wanaagsan ula falgashay Soomaaliya oo ay daris yihiin isla markaasina ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika iyagoo la hawlgalaya dalalka Burundi, Uganda, Djibouti, Ethiopia Kenya waxay sidoo kale ka codsatay golaha amaanka in ay ka ilaaliso isku dayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan ee saaxiibada Soomaaliya iyo golaha bixinta ciidamada AMISOM ee Soomaaliya waa mid cad ayay war qoraal ah ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ka dhex aloolsan khilaaf diblomaasiyadeed oo sababay in meesha ka baxo xiriirkii labada dalkaas oo miyay iskaashiga labada dhinac ee amniga gaashaandhiga iyo waxbarashada Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka midaasi oo ay iska fogeysay Kenya waxaana khilaafka labada dhinac laga galay dadaallo lagu xalinayo inkastoo oo aysan waxba ka soo naasacdaanin xiisadaasi isla markaasina sidii wali u taagan tahay si kastaba ha ahaatee Kenya ayaa bannaanka iska saartay inay faragelin xoogan ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya iminkana madaxweyne Farmaajo ayaaba dhacay wada xaajood kadibna halkaasi ma soo bixin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
xog xasaasi ah hanjabaaddii rooble maanta u diray musharaxiinta mucaaradka isla markaasina si weyn loo hadalhaayo waa mid ka mid ah hadalladii ugu saamaynta badnaa khudbaddii uu jeediyey maanta wasiirka koowaad ee xukuumadda soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ee golaha shacabka ka hor sheegay waxa uu tibaaxay in amniga dalka dhib badan laga soo maray sida loo soo gaarsiin lahaa nabadgelyo kuwa doonaya in ay burburiyaan aan laga ogolaan doonin marnaba ayuu yidhi nin aan kuu furi doonin yuusan ku rarin ayuu yidhi cid laga aqbalaayo ma jiri doonto inay xasiloonida xumayso iyo erayo kale ayaa ku jira hanjabaaddii uu soo jeediyey ra-iisul wasaare rooble waxay si toos ahay farrinta ugu socotaa musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha ku lahaa wakhtigii waa kaa dhammaaday taas oo laga yaabo inay deg deg jawaab ugu soo bixiyaan hanjabaadda uu soo diray ra-iisul wasaarihii dhacay ee rooble xilligan in la gudbiyo fariimo xanaf leh iyadoo marxalad dalka ku jiro tahay mid cabsi ah waxaa dadka siyaasadda bartay ku sheegeen inaysan wanaagsanayn oo dadka iyo dalka loo turo si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa laga yaabaa inay u soo jawaabaan hadalkii ka soo yeeray rooble oo u muuqda in mucaaradka uu doonayo in dalka xasilooni darro ay geliyaan ama ay burburiyaan rooble ayaa khudbaddiisii wax badan ku sheegay isla markaasina ku soo dhex tuurtay hanjabaaddaasi dhinaca kale jubbaland oo mowqif ka soo saartay shirka uu madaxweyne farmaajo ku baaqay isla markaasina laashay maamulka jubbaland ayaa maanta war ka soo saaray shirkii uu xalay iclaamiyey madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday ee farmaajo kaas oo uu isugu yeeray dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka qoraal ka soo baxay madaxtooyada jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka jubbaland ay soo dhoweynayso shirka wadatashiga ah ee ku baaqay farmaajo balse maamulka jubbaland ku talinayo in shirka lagu qabto magaalada muqdisho isla markaasna la ballaariyo iyada oo laga qaybgelinayo saamilayda siyaasadda oo ay ku jiraan musharaxiinta mucaaradka dowlad goboleedka jubbaland waxay ku soo dhoweynaysaa shirka wadatashiga ee lasoo qorsheeyey in uu qabsoomo 15 Febraayo si kastaba dowladda jubbaland ayaa ku talisay in kulanka lagu qabto magaalada muqdisho ayna ka qayb galaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda soomaaliya hadalkani ayaa imaanaya xilli ay maamulka jubbaland iyo madaxweynaha wakhtigiisu ka dhammaaday ay ku kala kaceen shirkii dhuusamareeb 4 kaas oo ay isku fahmi waayeen xiisadda gobolka gedo mowqifka jubbaland ayaa la mid ahay kii ay xalay soo saareen puntland puntland ayaa qoraal ay xalay soo saartay ku sheegtay in puntland ay soo dhoweynayso shirka 15 Febraayo inkastoo aan laga tashan in garowo lagu qabto maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga iyo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee dhinacaasi ayay ka istaageen puntland iyo jubbaland isla markaasina sheekada waxay ku soo laabatay farmaajo wuxuuna ku qasbanaan doonaa in uu magaalada muqdisho ku qabto ay ka soo qayb galaan beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadda dhammaan musharaxiinta mucaaradka ay soo hor fadhiistaan dhinaca kale guddoomiye cabdi xaanshi oo soo jeediyey 3 qodob oo la xiriirta shirka 15 Febraayo uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore soomaaliya guddoomiyaha aqalka sare ee muddo xileedkiisu dhammaaday cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa soo jeediyey 3 arrin oo la xiriirta shirka 15 Febraayo ku baaqay madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo balse waxa uu dalbaday 2 arrin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee madaxweyne farmaajo ayaa iclaamiyey shir la isugu imaanayo loogana hadlayo arrimo la isku mari la-yahay ee ka taagan hannaanka doorashada kaas oo uu sheegay in 15 Febraayo uu ka dhacayo garowe hase ahaatee laga diiday cabdi xaanshi ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi sida aad la socotaan waxaa dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka federaalka iyo kan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyadoo heshiis buuxa laga gaarin qabashada doorashooyinka heer federaal saamilayda siyaasaddana aysan ka wada qaybgelin shirkii ay isugu yimaadeen madaxda labada heer dowlad goboleed ee dalka arrimahaasi oo dalka geliyey xaalad cabsi ahi jahwareer iyo hubanti la-aan siyaasadeed kow in shirka uu ka dhaco magaalada muqdisho labo inay ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadda soomaaliya iyo bulshada rayidka ahi 3 iyo inay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka si madaxweyne farmaajo haddii uu tanaasulo iyo haddii been uu sheego la arko waxaa soo dhoweynayaa soo jeedinta dowlad goboleedka puntland lagu baaqay 15 Febraayo 2021 uu ku dhaca magaalada muqdisho ayna ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadda iyo bulshada rayidka ahi goobjoogayaalna ay ka ahaadaan beesha caalamka ayuu yidhi cabdi xaanshi cabdulaahi si kastaba ha ahaatee cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa ku raacay puntland isla markaasina sheegay markani in madaxweyne farmaajo markii uu ballan qaadayo ama uu tanaasulayo in beesha caalamka ay goobjoog ka ahaato waa jaaniskii ugu dambeeyey oo madaxweyne farmaajo marmarsiyada uga bixi lahaa maadaama uu sheegay dhuusamareeb iyo meelahaasi inuu tanaasul badan sameeyey hase ahaatee shirkani haddii ay ka soo qayb galaan madasha musharaxiinta iyo beesha caalamka tanaasul haddii uu sameeyo iyo haddii kaleba meeshaas ayaa laga arki doonaa calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid